bismillaahi araxmaani iraxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caawa qodobada aan idinkugu haynena barnaamijka waxaa ka mid a hogaamiyaha xoutiyiinta oo shaaciyey in weerarka jawaabta ah ee ay ka bixinayaan duqaynta israa'iil ee xudida ay tahay mid soo socota waxaana si adag u u sheegay in maraykanku uu ku fashilmay inuu ka hortago howlgallada ay ka wadaan badaha caalamiga mas oo si buuxda u beenisay warka sheegaya in ay la'ayihiin xiriirka yaxyan sinwar sidoo kale xamaas waxay leedahay maxamed daa'if hogaamiyaha kataa'ibulkasaam waa uu wanaagsan yahay iyagoo meesha ka saaray sheegashadii israa'iil ay ahayd in ninkaasi duqayn ay ku dishay bishii juulaay washington uo ku dhawaaqday cunaqabatayn la saarayo xubno lagu xiriirinayo xuutiyiinta iyo xesbullah kaza dagaalabaan ayaa ka soconaya habeenkii saddex oqoiyoshanyo tobnaad iyadoo sidoo kalena kooxaha iskacabita falastiiniyiintu ay wadaan howlgalo ka dhan ah milatariga israa'iil madaxweynaha falastiiniinta maxamuud cabbaas oo goordhaweyta ka hadlay baarlamaanka waddanka turkiga ayaa jeediyey hadal lama filaan ah oo ku aadan khaza xisbullah ayaa iyaguna ilaa iyo shan iyo toban gantaal waxay ku soo garaaceen waqooyiga israa'iil halkaasi oo lagu soo waramayo in xiisad culus ay ka taagan tahay ruushka ayaa ku andacoonaya in ciidamadiisu ay hareereyeen ciidamadii yukrain ee galay gobolka kruski macluumaadkan iyo qodobo kaleoo faah-faahsan iyo weliba falaqayntii iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararkacaaw soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka gaysatay shirkadda xawaalada ee safari rimid oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faah-faahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimi booqo websayteka shirkadda wwwsafari rimit cointernet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber sn ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah warkaygan xaqiiqda xuuraamiyoo dhuux xujan ayuuisan kugu noqon gabar xuural caynu eeg xaakim waa ku siiya ee xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaaji u qaad muqdisho home center waxay diyaarku ula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektrooniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere كرهانا نواحجة إزجيسك تبع أما بوسلي كل حرير من برضه شاشدة كهذا موضوع محمد محمود عدو محمد عدو وركن إيش كوه يا عيا قد كوكشرة محمد عن كبلون قد بدو وركه جوا وين هو جميع حوتين تا ودمالك الحوت أو مالي وربو أو خميس آه شعب كا تاجر سن لحظة هي واحة وشيء جوابته أي حوتين تقاضي يعني إيه كرنا كا كإسرائيل إلا جوابيه وركه هو قاعد in uu soo socdo iyo dadaalka maraykanku ay isku dayayaan in ay ku xakameeyaan yeman inuu dhecisoobay waxaa kaloo u xusay cabdimalik alxuti in mas-uuliyadda cadowga saaran ay tahay go-aanka istraatiijiyaeda ku qaatay inuu annagana doqeeyo waxaana muhiimaddeeda cad taha in dembiyada saasoo kale ah uuna mar damba ku dhicin taasoo macnaheedu u yahay in israa'iil ay ku dhacday in ay samayso dembiyo noocaas oo kala ah su-aasha la xiriirta sababta jawaabta aan dib ugu dhignay waxa weye sababo la xiriira farsamo ahaan iyo anagoo ka shaqaynayna xanuun weyn inaan u geysana cadowga yeman ayaa waxa uu ku sheegay in ay wadaan howlo ka dhan ah ee maraakiibta shan iyo toban gantaalada borostikada loo yaqaano ayay maraakiib la beegsadeen oo ay la socdaan diyaaradaha droniska loo yaqaano dhinaca kale dowladda maraykanka ayaa cunuqabatayn la beegsatay e la xiriira danaha dhaqaale ee ururka xootiyiinta ee dalka yaman iyo ururka xisbullah ee dalka lubnaan sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee maraykanka dowladda maraykanka ayaa raadinaysa inay cadaadis ku kordhiso waddanka iiraan iyo kooxaha gacan saarkala leh xuna qabatayntan ayaa lala beegsaday shirkadaha shakhsiyaadka iyo gaadiidka exagga badda mara ee qaada shexnadaha waddanka iran oo ay ku jirto sariidda iyo gaaska oo loo waday yeman iyo waddamada kale ee uu ka mid yahay waddanka isu taga imaaraadka carabta sida bayaanka maraykanka logu sheegay ninka u qaabilsan ee aqalka cad arrimaha amniga qaranka john kirby ayaa sheegay in weerarka iiraan ee ka dhankaa isra-eil inlaga yaabo in uu yimaado ayadoon wax digniina laga haynin hase ahaatee maraykanku inuu si weyn isugu diyaarinayo dhacdadaasi waxaa sidoo kale aan diyaar u nahay tilaabo kasta oo jawaaba oo iiraan xaggeeda ka timaada in aan ka shaqaynayno xag diblomaasideed sidii loogu hortegi lahaa oo looga baaqsan lahaa ciidanka israeil

ayaa mas-uuliyadda korka u saaray israa-il oo yiri dhibaatooyinka iyo khatarta aad geliseen dadkiina maxabiista ah idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya jabhadda loo yaqaano guutada shahiidiinta al aqsa ayaa ku dhawaaqday in ay duqeeyeen xaruntii taliska u ahayd ciidanka israa'il ee ku taalay nazraim oo ka, ka tirsan marinka khaza waxaynala dhaceen laba gantaal oo nooca boqol iyo toddobada loo yaqaano hogaamiyaha ka tirsan ururka xamaas cusmaan xamdaan ayaa beeneeyey in ay dardargelineyso warbaahinta waxa uu ku sheegay warar la xiriira in ay ka warla-yihiin ninka madaxda u ah ururka xamaas yaxya sinwar wuxuuna carabku ku adkeeyey maxamuud daaif oo ah abaanduulaha ciidanka kataabalkhasaam in uu bad qabo o fiican yahay eedeymaha israaiil ay soo jeedineysa in ay weerar ku dishay ayaana run ahayn waxa dadka la dilay ay ahaayn dad barakacyaal ah oo isugu jiray dumar iyo caruur iyo dad waa yeela bayaankan ayaa soo baxay ama warkan ayaa soo baxay iyadoo xamaas hogaamiyaheeda oo uu wareysi siiyey mid kamida warbaahinta maraykanka waxa sidoo kale صوب حيسا إن عيدا مدى إسرائيل أي أغادين شن إلا باعتن يو ديارة درونا إن أي لغا سو ردي لنعا حزب الله أي وقوي إسرائيل لن كالي جنال كا سدح يتبنات إن لباعتن قنطال أي كور هلين إن لغا سو كوفرت لبنان أو إسرائيل لغا سو ردي جنال كا لب يتبنات أي إن دبوينو خطأ شيء ديغان كلو يغان شمير أكو جريشة جريش taasoo ka timid gantaalada ka yimid dhinaca lubnaan warar kale caalamku waxaa ka mid ah sagaalka maalmood ee uu socday weerarka ka dhankaa egobolka krisk ee waddanka ruushka oo ay ka dambeeyeen ukraine ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka hogaamiyaha militariga iyo siyaasadda ruushka ciidanka ruushka akhmed akhmed ciidanka la yihahdee gaarka ninka madaxda u ah abey aladiyof ayaa sheegay in ruushka ciidamadiisu ay tartiib tartiib uga takhallusayaan ciidamadii ukrain ee ku soo xadgudbay e gobolka krisk sidau u sheegay wakaaladda wararka ee taas waxaa kaloo uu sheegay in xaaladdu ay caadi tahay shaqadoodana ay wataan waxaa noo suurooday uu yiri in aan n soo afjarno meelo badan oo ka mid ah ciidamadaasi deegaanada ay ka soo galeen wuxuu sidoo kale xusay in mas-uuliyaddae ciidanka militariga ee ka howlgalaya krisk ay shaqadooda tahay sidii loosoo loo godoomin lahaa loona xareereyn lahaa ciidamada ukrain ee halkaasi soo galay sidaasoo kale shaqadeena waxa ay tahay buu leeyahay in aan ka guuleysanay cadogaasi dhanka kale ciidamada wadana wasaaradda gaashandhiga ee wadanka britain ayaa sheegaysa in ciidamada ukrain ay isticmaali karaan hubka ay britain siisay howlgalada ka socda ruushka gudihiisa hase ahatee waxaa xalnabaad lagu soo rogoy inay isticmaalaan gantaalada riddada dheer oo ay britain halkaasi geysay afhayeen u hadlay wasaaradda amniga ayaa sheegay in ukrain ay xaq u leedahay inay nafteeda ka difaacdo weerarka qaanuunka khilaafsan e ruushka uu ku soo qaaday a maxamed waa mahadsan tahay daawadayaashun ay mahadsan yihiin mar kale ayaynu soo dhaweyneynaa naiyowarrkadgegaynugudben laakiin qadarma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada marka zudaarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinkaaad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta sharecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahinah oo dheeriya kala xiriir نبردش عشط ذكاء جموده هموجان دوسيجا مركز الدار التقوى حرونتا عافمات ك برافد ووك إن كيرنيك وحاجبشدة الصوماليات وجب بشارينيسه إنه الدووان حرونتا كصوبي دكتور أكان إفه وآخر خبير كسوشيقي هولها عافمات ك مدة كبدن صد صنعه أكان وح Audi رويهاي إنه بلو إن كيرنيك خاصة هادي أي عبشدة هذا تو الطوب حرونتا على كاركا لي كركا عذر هذا

waxaana loo soo dhaweeyey si la midah sidii netanyahu markii uu tegay kongresska markank loo soo dhaweeyey agooaadoosoohadabaadallayaabl ayuu akaas ka jeedi wuuusheegay innunoqofagaagioanaaintago suuryada kasxitaa dagaaladsocdonigayomadaxda kale e ltinintgioon adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay nagu raacaan oo ay iyaguna nugu taageeraan inaynu halkaasi tagno maxamuud cabbaas ayaa waxa ugu baaqay wadamada carabtaduyaddalaamka wadamada saxiibka laah falastiniintaxogyaaguud ee qaramada midoobey inay ku soo biiraan safarkan oo ugu magacdaray joojinta gardarada iyo duulaanka israaiil ee kaza wuxuu kaloo ugu baaqay golaha amaanka ee qaramada midoobey in ay u ogolaadaan in ay galaan suryada khasa ee go'doonka ah hadalkaas ayuu imika jeediyey maxamed hadalkan maxaa loo fasiran karaa marka ugu horeysa maxamuud cabbaas hadalkan uu jeediyey waxaa ka hor imaan doonta israa-eil dan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay dhowaan shirkii laysugu tegey waddanka shiinaha ayaa xiriirka fatax oo ah ururka siyaasadeed garabka plo ee uu asaga madaxda u yahay iyo garabyada kale esuuragalu way noqon <imitation> kartaa haddii waddamo ku filan ay tagaan in la tago meeshaasi laakiin waxaa muuqataa mawqafkii lagu aqoon jiray maxamuud cabbaas inuu isbeddel ku yimid inuu gobolkaasi tago deegaankaasi tago iyadoo xabad xataa ku socoto waxay noqonaysaa tilaabo weyn oo ay falastiiniintu ku tallaabsadeen aad iyo aad welibana aad wuxuu u amaanay madaxweynaha turkiga rajeb dayeb erdogan oo uu yiri wuxuu taagnyaa meel adag ka taaganyahay qadiyadda falastiniinta wuxuu kaloo sheegay marka ay ka tagaan khaza haddana inay tegi doonaan magaalada barakeysan ee qudus ee la haysto wararka degdegaa sidoo kale aynu egno waxaa imika soo baxaya saraayi alqudus oo sheegaysa in ciidamo isralina ku sugnaa khanyunis ay hoobiyaalku garaaceen ciidankana waxay ku sugnaayeen agagaarka almari ischoolka la yiraahdo iyo deegaanka al samiri waxaana ay sheegeen alkaas ina ku beegsadeen ciidamadaiyagooa la arkayabayaeen diyaarada helicoptra oo halkaa ku soo degeysa lana aaminsaya in dhaawc qaadayso hadalka xuutiyiinta maxaynu u fasiran karnaa maxamed ama qubradu ay ka tiri markay timaado in la duqeeyey xudaydaai hadd aysan jawaab ka baxinyadoo israaille ka jawaabaysay weerarkii taaaviib ayku qaadeenxotiyinta sida cabdimalig alxooti uu ballanqaaday weerarkaas waa imaanaya weerarka markuu yimaadana wuxu noqon doonaa mid xanuun badan dadaalo farabadan ayaa la sameeyey sidii weerarkaas lagu joojin lahaa lakin xotiyiinta warkaasi ma qaadan weeraro fara badanoo duqeyna ayaa maraykank iyo britain ka geysanayeen waxo kala xusay in ayaga dhankooda ay haniyo toankatalonoca olstayiamarakiibtadhanka yo diyaarada daron inkaashaden ina howlahooda sidi ay baaadenad waana muqata xotiyinta in dhib badantaay inlaga dhaadhiciyo ammarinwa u yeriyo tankaleo ayadana soo kordhaysawaataycunqabatayntan maraykanku ugu soo rogayo ururka xamaas oou yaqaano inay argagixiso tahay urukaururka xotiyiinta uh, asaku daray xamaas wuxuuu yaqaanaa argixiso argixiso u yaqaanaa xisbullah iraan cunaqabatayn ayuu afartaniyo shan sano ku hayay cunaqabatayntan uu maraykanku wado cid ay saamayn ku yeelanaysa male nimankan iyadoo cunaqabatayntaas iyo godoomin lagu hayo ayaa ciidankooda iyo militarigooda oo xataa dagaal lagu hayo markala fiir dhinacxootiyinta dagaal sagaal sanadooda todobiyo tobandal sida ay sheegeen o maraykanka iyo britain iyo israa-eil ay ku jireen oo sacuudiga horseedka ahaa in ay wadeen saasay tahay dhiseen mid ka mid a ciidanka ugu xoogabadan marka cunqabataynta maraykanku uu sheegayo saamaynta ay yeelan doonto waa lala yaaban yahay laakiin waxaa laga dhadhansaday hadalka sida ay khabiirada hadalku u dhigayaan in maadaama maraakiibta la beegsanayo in maraakiibta ayaga u socotana la beegsanayo waana arkeyna meesha ay ku shabato ar maalmhiguaacadiugu dabey a soo baxay warbaintaqaakeed a tibinsa oiysiwa xiriirkiisainuam amdaanwaaeniyy antwadahadalada ka furmay magaaladadooxa amaska qaybgelimsataga fila kawadaadaiaawaaaxusud mudan oo dawaaa dowrgoo u sheegnay furayaaa wadaxaajoodkawaab ugu jiraururka amaas hadana waay kusoo wareegtay masuuliyadda oo mas-uuliyaddii uu hore u hayay oo xamaas inuu madaxdu ahaa haddana waxa ku soo biirtay xafiiska siyaasadda inuu la wareegay yaxya sinwr yaxyansinwar ma aha nin loo hanjabi karo waddamadan dhexdhexaadayaasha lagu sheegayo masar iyo qadar la-aantood maraykanku cid oo xiriir laleyaha lama arko e xamdaan waxa uu beeniyey warar warbaahinta lagu tallaalay oo aanan sax ahayn tan kale markii xaaladasan ay tahay waxaa laisku dayayaa in warar badan oo marin habaabin ah lasameeyo ama lasoo saaro waxaana xaqiiqa ah sababta ayay u diiday xamaas inay tahay kulanka qodobada ay soo jeediyeen oo ah in xabad joojin laga shaqeeyo ciidankana ay gurtaan ayadoo aan taa la gaarin in aynan wax shira cusub aynan gelaynin mowqifkoodana waa cadyahay tan kale oo ayadana socotaa waxay tahay cadaadiska leisku dayayo inay dalalka qaarkood saaraan xamaas maaa mid shaqaynaya xamaas dhiig iyo dagaal in ku filan waa gashay israa-iil inay ka xoog badan taha owa ogaatay waxay rabtaa hadda in ay fashiliso dadaalka iyo hanjabaadda iyo yeerinta uu netanyahu wado waxayna u badan tahay sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan waxayna u badan tahay in kulankan uu fashilmi doono a wabal markaan aynu eegna hadalka ka soo yeeray john kirbe wuxuu leeyahay weerarka iran wuxu noqon kara mid digni la-aana markii hore miyaa laga filaya dignin inay bixiso iran marakankawax alaaliya wixii uuiraan ka sheega amaqolyaha iska caabinta wada macluumaadkiisa layskuma hadleyn karo maraykanka wixii asaga ku saabsanna dadka uma sheego wixidhaawac dayaaradihiisa ama maraakiibtiisa ama gaara waxaa la ogsoon yahay oo warbaahinta inta badan anu ogeyn in howlgallo fara badan a ka socdaan dhanka suuriya iyo dhanka ciraaq oo ka dhana ciidamada maraykanka lakin wax war ah oo lasoo saara ma jiraan dhinaca kale xoutiyiinta weeraradan ay qaadayaan yaxya sariix uu sheegayo imaraakiibta marknkbeegsadeen wax wara kama soo saarayo marka iraan inuu warkasoo saare cidka dhegeysanysa lama arko marknkwaalraba warka asagoku saaban inka hadlo aduyadu waa isbadeshay iyowar sidii loo kala qaadanay aqodobkaasna halkaa aynu ku ekayno wararka sidoo kale imika soo dhacaya waxa ka mid ah dowladaha ciraaq iyo turkiga ayaa waxay kala sixiideen heshiis amni iyo iskaashi waxaana la sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid markaasi dhinacyo kala duwan laiska kaashan doona dhanka militariga amaanka ladagaalanka argagixisyada sida uu sheegay wasiirka arimahadibaddaee dalka turkiga sidoo kale

sidee intaasoo maalmood ciidankanay uga sii dagaalami karaan ciidan hal meel galay sagaal maalmood so aarintaa lama oron karo xuji ku noqotay eeruushka macluumaadka lahaya ee soo baxay waxaa weeye ciidamo ka kooban ilaa iyo toban kun ayaa meelo aanan ilaalada iyo e difaaca ruushka uuna aad u xoog badneyn ka galay ayagooo sidii jabhad camal rabay inay u howlgalaan waxaadna moodaa in <inaudible> mashruucaasi uu fashilmay hore ayan daawadayasha hba ugu sheegnay aduunyada saddexaad wadamada ah ayaa qaabkaasoo kale lagu afgembiya ama wax lagu yeelaa hadda waxaad moodaa ruushka howlgalladan ay reer galbeetka iyo ukraine abaabuleen waxaad mooda in khasaaro badan uu ka yimid dhaawac weyn u gaaray sawirada la arkayo iyo macluumaadka soo baxayana kulli waxay muujinayaan in arintaasi ay ahayd qariska tournimo dagaalka masii wadi karaan ukraine hore ayaa khabiiradoo dhan ssmataqana isku mid u noqdeen waxaana ayadana naxdinteeda leh oo wax laga baaqsado ah ukrain waxaa laleeyahay ciidan ay ku dagaalantay iyo waxay ku dagaalanta lama arko tan waxay ahayd mid sida u muuqato ay naf iska raadisoy lakiin wararka soo baxayo dhan waxay muujinaya sawirada baraha bulshada la waereejinayo baawur gubatay oo ah baabuurtii ay wateen nimankaasi raba inay jabhadayn samea foka dhaqaaqa waxaad moodaa inay ku fashilmeen howlgalka ay sameyeen dhanka ukraine dabcaprobagando ayay afuufaysaa oo weliba waxa farsad siinaya idaacadihireer galbeedka oo dhan ayaa hadalkaas buumbuunina lain xaqiiqada mesha jirtawaxay tahay in dagaalkaasi uu yaha dagaal xakamaysan ooaan wax weyn u geysan ruusha maxamed maxamud cadde aadbaad umahasan tahay daawadayaasha inay mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka caawo waad ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka si aad noola socotona oo oo aad u heshaan wararkeen iyo barnaamijyada aynu soo gudbino haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadiino qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riomana transfer nqdhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicdeh bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهول جليان أدق يدو بحين يوحى كمدة الكبيرستا يدو عرس كالقطة لاري إلو والبا يجلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا فق فوق فوق أما دا دير راضي دوينت دو سوسكا دوينت دو عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت دو يهجاتنت الكا تشبان يدمان أدق يد الكا حرونتا وينا وحي كوتا اللا سوق هوسيه اي اغا غار كاستانكا بساسكا اي حر اول اي حر جيسا قيبتا لباد اي حر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا قود اي وحي فافاهير هو ديري اكلا حرير تلفونو دا شاشادا كاقا موضا اسلامكا عباس درين كي إسلام كي الدين الشريعة هذا هلك قدر دور تو دتكون يانو وبد كي يداوين تبع هذا البدن يجور ابن عباس لما نو مد الصومالية جارها نو كوا كنا القربها إذا نينا يبرش علوم الشريعة هذا إسلامك كا قبل هذا كلا دوين وحلو يا إن ابن عباس وسوكر ديي قيب عصبة أونلاينه وحنا كم ده علوم الشريعة هذا وإلى لحق يبوضه برشدة أف الصومالية يا عربية قرآنك كريم كا دت كواوين يا عرور تبع كسحيد عربك روح عندك تي هذا كور هجادة عربية أو المها سفي على الله فهم سين إن شاء الله هي ايه علومك يا قرآنك وحيفا فهنا ودير يا واحد كل حري تانم برشدة شاشدة كا جم موضوع إنترنت بلاس وأذيك أي معميشو كه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعض ميجا بايتس بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah